reer hiiraan oo waxa la joogaa waqtigii mujaahidiinta reer hiiraan aad maamuus lahaydeen talo aad u dhisi lahaydeen mujaahid sanbalool shee mujaahid aamino waa indhaha reer hiiraan waa labada indhood ee reer hiiraan baarlamaanka 11aad sanbalool shee aamino hadaa u dirsataan labada mujaahid waxa waa hiiraan oo dhan barwaaqay gelaysa wasiirka cadaaladda social media iyo wasaaradda cadaaladduba xaq u dir waa xaq u dir yaa mudan hadaa la dhihin matalad waa lumaysa war dadka boorsooyinka wata ee waxa weeyaan reer hiiraan maalin codkooda ku difaacin waxba aan u qaban raali ha ahaadeen walaalayaalo raali ha ahaadeen waxa ay doonayaan inta saarsadaan matalada inay la tagaan doonayaan war lacag waa la helaa balse indhaha lama helo sanbalool shee media uu la fadhiyo xawaadle in la bahdilaan uma ogoli xawaadle inuu horumar gaaraan raba mujaahid aaminana gaal jecel ay difaacaysay waa tigran taaliil waxa weeye xaqeeda u dirinaysay gaal jecel oo dhan u doodaysay baalicadde aad u mahadsanyihiin taladii wasiirka cadaaladda waa qaateen waana ku liibaanayaan barwaaqi gelayaan maxaa ibraahim macalimow waa saxafi soomaaliyeed ee bulshadiisana waa u shaqayn doonaa weligiisna waxa u taagnaa inuu shacabka soomaaliyeed u adeego wasiirka cadaaladda social media waa xaq u dir doorashada soomaaliya intii ay socotay shacabka soomaaliyeed waxa uu farta ugu fiiqaya dadka mudan haddaan yaa mudan la dhihin waxa weeye matalaadda bulshada lumaysa inta la saarsadaa waxa weeye meelaa mudnayn lala aadaya waxaan leeyahay ergada 202 ee labada kursi u codeynaysa ee gaal jecel iyo xawaadle kasoo jeeda waxa weeye inaan magaca qabiilka adeegsanno maanta waa lagu qasban yahay sababta waxa ay tahay qarankeenna qabiil lagu dhisaya indhihiina iyo waxaa kala doorataan iyo beeso indha lama helo balse beeso waa la helaa reer beledweyne xilliga abaartana ayaga xabad isla dhacaya xilliga barwaaqada waxa weeye roobku jirana waxa weeye webiga barakiciya oo biyo inta lagu soo furo balaayo aan la aqoon biyo ku soo furto ah waxa weeye magaalada dhan biyo qaada reer beledweyne waxay u baahan yihiin dad waxa waaye xuquuqdooda u raadsha webigan ku soo fataaya waxa weeye dad ka xiray u baahan yihiin qof waxa waaye aan weligiisa aliis hiiraan aan maalin u hadal ee boorsadiisa wataa ma webiga soo fakanaya wax ka qaban kara waxaa la joogaa xilligii ah waxa weeye mujaahidiintiina abaal mari lahaydeen fursadiina ka faa'iidaysan lahaydeen horumarkiina ka shaqayn lahaydeen waxa weeye nabad ku noolaan lahaydeen waxa waaye hore u soco lahaydeen la jooga lama joogo waqtigaa gadaal u soco lahaydeen soomaaliya oo dhan baa hore u socota war dadkiina dhinac ka raaca beledweyne wasiirka cadaaladdu waxa uu la jecel yahay inay barwaaqo hesho ay hore u socoto hiiraanow ballanteennu waa inaan labada mujaahid ah waxa weeye soo maamuustaan wasiirka cadaaladduna waxa uu sii diyaarsanayaa dabaaldeggiisii uu sii diyaarsanayaa labada mujaahid aan ka sugaynaa ballanteennu codka waa inaad siisaan labada mujaahid waxaan ka codsanayaa shacabka soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya reer hiiraanba muuqaalkan in la sii sheergareeyo oo la laygareeyo si uu gaaro shacab badan marwa fertility center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmola'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaadda bixiya ee hamyirada gogasha dhiciska dilinka burabiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda mahadsanid